horta awalan waxaa idiin ballan qaadaynaa oo aniga ugu horeeya xildhibaanada kalena waa gaarsiinayaa waxa ay dhibsadeen oo magaca xildhibaan markii la maqlo la dhibsaday waxa weeye waa mooshinka laba madaxweyne dhisitaanka howlahaasoo dhan horta awalan in dadka qalbigooda la dejiyo ilaa waxa lagu dheelayo waa mustaqbalkii dhallinyarada 75% si agaasimuu sheegay suurtagalna ma ahan inaan raalli ka noqonno anoo dhallinyaraa meeshii dadka intay u soo hiloobaan ay imaalahayeen inay ka sii naxaan oo qurbo ka sii galaan taas awalan horta waa idiin ballan qaadahayaa intaan awoodo wixii la xakameyn waayo waa isla joognaa labo ballanqaadkayga labaad waxa weeye dhallinyarada 75% waa baagamuddo waxaa xaqiiqaa raggii 6 sano ka hor aan ka soo dirnay gaalkacyo in qaarkood ay meeshaan ay yihiin inay ka shaqeeyaan howlo wixii ay barteen aanan ahayn taasoo keenaysa maamulkii oo fadhiisan waayey matalaadoodii oo matalaad fadhiisan noqon weysay waxaa idiin ballanqaadahayaa dhammaantiin ilaa guddoomiyaha bari meesha uu joogo ilaa cirifka kaleeto af barwaaqo meesha aan hadirta wax yarka igu soo gaareen oo ilaahay dembi dhaafa iga dhigo oo maanta aan fadhiga ku khudbadeynayo dadka jooga ayaa mas-uuliyadooda qaadeenaa ma ahan mas-uuliyad kaftan gasha ma ahan mas-uuliyad dad badan ay mas-uuliyaddaasu lagu eedeyn karo annaga gacanteena ku xidhan tahay qofkii intaas samata bixi lahaa awalan inaan keenno dhallinyarada 75%-na soomaaliya ka ahna galmudugna ka ah inay yimaadaan deegaanadooda ayoo farxad iyo shaqo abuur ninka ugu yar $1,500 ku shaqaynaya ayaa ballan qaadaynaa waxay ku imaan kartaa in markii horeeto kaabeynka aan bilownay rag badan oo dhallinyarada isku diyaarinay oo hadirtaan igala fadhiya cabdidiris cali waraabe oo garabkayga midig fadhiya raggaas waxaan isku sheegnay war saacaddan sida aan ku jirna haddaan u noqonno inaan sugno in dee galmudug meesha ay taagan tahay ka dhaqaaqdo suurtagal ma noqonayso waxayse ku noqonayn in inteenaan aan qaadano mabda'aas gaarsiinna intii kale oo walaala haddeertaan lambarka dhallinyarada dee baarlamaanka oo dhan daqiiqad isma baran karaan aan facebookyada ka arkay ama raggaa ka aqaano kala bar waa ku leenna ama 3 meelood meel ayadaa nooga kuwaalati badan odayaashana waxba u sheeganaa aan u tegi doonno idinkana waxaa idiin ballanqaadaynaa.